xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, misana ah shaqsi dhalinyaro ah oo si weyn u taageera dhiirigelinna u muujiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Muddooyinkana ku sugnaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxa uu ka qayb galay kama dambeysta koob kubadda cagta ah oo loo qabtay lix waddan oo jaaliyadahooda ay ku nool yihiin dalkan Uganda, islamarkaana ay soo qabanqaabisay jaamacadda Bugema, iyadoona koobkani kama dambeyntiisa uu ka dhacay meel ka baxsan gudaha magaalada Kampala ee caasimadda dalkan Uganda. Waxaana isugu soo haray kama dambeyntiisa xulal kala matalayay Soomaaliya iyo Democratic Republic Congo, waxaana koobkani ku guuleystay ciyaartoydii matalaysay xulka qarankeena Soomaaliya ee ku nool dalkan Uganda, iyadoona ciyaarta ay ku soo gabagabowday laba iyo hal oo ay guusha ku raacday ciyaartoyda matalaysay magaca Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana dhiirigelin u sameeyey ciyaartoydan oo matalaysay qarankeena Soomaaliyeed, waxaana uu ugu deeqay agabyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maaliyadaha ay ku ciyaarayeen ciyaartoydan. ugu horreyn, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Bugema, Maxamed Cabdullaahi Ciiltire, ayaa xildhibaanka kaga mahad celiyey dhalinyarada Soomaaliyeed garab istaagga uu muujinayo. waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Barre oo na soo gaarsiiyey qalabka sportis ee aan maanta ku ciyaarayno. xildhibaanku aad buu mahadsanyahay siduu dhalinyarada Soomaaliyeed u caawinayo oo ula shaqaynayo. runtii xildhibaanku waxa uu noogu yimi jaacadda Bugema kadib markaanu ka codsanay in agab sportis oo calanka Soomaaliya u baahan nahay. xildhibaanku islamarkiiba si degdeg ayuu noo soo gaarsiiyey oo annaga galabtan ku dheelayna maaliyadaha waddanka Soomaaliya. gabagabadii waxaan rabaa inaan hadal ka sheego in ardayda Soomaaliyeed ee jaacadda Bugema mar walba ay qayb ka yihiin horumarka iyo taabagalka iyo midnimada ardayda Soomaaliyeed. aad iyo aad baa u mahadsantahay. geesta kale, xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in guushan ay soo hooyeen ciyaartoydan ay tahay mid taariikhiya. bismillaahi raxmaan raxiim. marka hore waxaan aad uga mahadcelinaynaa jaamacadda Bugema, maamulkeeda, institutionskeeda soo qabanqaabisay tournament-igan. tournament-igaana waxaa maanta hadda ii sheegay guddoomiyaha inuu yahay markii ugu horreysay ee Soomaali ay soo gaartay halkan. waayadii hore ay mataqaanaa ku ekaan jirtay ama Soomaalidu waayadii hore ay maxaa la dhaha ku hari jireen group stages-ka, laakiin ilaa maadis waxaa maanta ardaydii oo isku tashatay ciyaartoy xul aho mataqaanaa isku dheelitirana la timid inuu ilaahay mataqaanaa u fududeeyey inay jaamacaddii mataqaanaa ay heer fiican ka gaaraan kana muuqdaan. ciyaartan galabta halkan aan soo booqanaynay ciyaarta finalka, waxaan mar kale aad uga mahad celinaa guddoomiyaha associationka ardayda mataqaanaa aad noolo soo wadaaga howshan, isxilqaan fiicanna ka muujiyey nagu soo booqday magaalada Kampala, fariintu noo soo diray aan sidaa kusoo aqbalnay kuna nimid. aad aan ugu faraxsanaa mar kale inaan ka soo muuqanno, inaan mar walbana garab istaagno ardayda ama mataqaanaa sportiska. waana waxa aan mataqaanaa mar walba aan ku dhiirigelinayno dhalinyarada. sportiska waana waxa keliya wax isdhexgalka bulshada isu keeni karo quluubta dhalinyarada iyo bulshada kala duwan. marka waxaan leynaa markasta dhalinyaradu ama guddoomiyaha waxaan ku dhiirigelinaynaa sida wacana uu sportisku horumarinaya dhalinyaradan uu isu abaabulaayo. insha allah waxaan u rajeynaynaa guul soo sida u wada dhihin ardayda. aad u mahadsanyihin dhammaantood. cabdixakiim xasan axmed, cabdixakiim ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka shabeelle, Kampala. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.